الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد معاشر الأحبة إلى القرآن سبحانه وتعالى أمد هدي راعيان ليبانتي أدوني آخرة إلهي كتاب كيساس يوحيك أو يسودة شيئي يو النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم أي ليبان لابد أرود بكترته هذا مو ليبان بدوني ذا الرادين أيها كي وحبران أيها كي حكم سياسة كتري كي حولي قناعس الرادين أيها كي قوري حلي غير الرادين أيها واحد دوني ذا اللواذ الرادين أيها اللواذ بعد قوب أيها ليبان أيها hadiba waxaan laga helo aan maalmaha nolosha oo maamulkeedu aan gacan ku jirin aan dhaafsanayn hadii lagu wada daayo laakiin liibaantana dunyada ay la raadinayo iyo mid aakhiraba ilaahay subhanahu wa ta'ala awamirtiisa oo la qaato waxay naga reebay oo ka harnay ku jirtaa ilaahay inuu ka cabsano amarka ilaahay oo la qaatiyo wuxuu ka reebo laga harana waa ilaahay cabsidiisu waxay ka dhigan tahay inta way had beentaad ka xaqiijiso baa liibaanka gaari mid wallahu ba aakhara cidii laga aqbalo way ku gaari mid labaadina adduunyada nin waliba ilaahay intuu uga qoondeeyo uga garta buu ka heli dambi ilaahay laga galayna laguma buulaalo ilaahay oo laga caabudeena laguma cayrtoobo ilaahay cibaadadiisa iyo taacadiisa liibaan baa laga qaadaa dambiga iyo macsiyaduna dib iyo culays baa akhriya adduun baa lagala kulmaa ilaahay inuu ka cabsanno ereygeenna iyo adinkeenna iyo weedheenna iyo falkeennaba aynu rabbi kaga baxno insha allah jumcadan iyo jumcooyinka soo socda aayaddaynu aqrinay iyo aayaad kalaan kaga hadli doona ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaynu aqrinay dunida nolosheeda laba inaan kaalmaysanno adduunyada waxaa laynoo abuuray ibtilaa iyo imtixaan maalinku ilmuhu dhalanayeen dhalanaynay markii aad soo baxday waad ooyeysay inuu ilmuhu dhashay dhawaqa oo intaa lagu gartaa hooyadii u foolanaysay umulisaduna kula jirtay dadkii bannaanka joogay kaaga dhowaa ilmuhunuu dhashay uu intaad inaad dhalato intaaday ku garanayaan adduunyada markaad ka baxaysana sakaraatul mowtka adigoo dhididsan laguna ooyayo baa dunida ka tegi meeshan dhibka iyo ohin baa lagu soo galaa dhib iyo ohin meelay ka taagan tahayna waa lagaga tagaa innaa khalaqna linsaana min nutfatin amshaajin nabtalih walimtixaanaya dunidu daaru btilaain wamtixaan wa waxaad u baahan tahay kaalma iyo garab baad u baahan tahay ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ina faray sabir iyo salaad kaalmaysta waxaa layna barayaa laba arrimood marka koowaad garab iyo kaalmaad u baahan tahay aadamaha haddaad tahay iskuma filid xoog isuguma filid aqoon isuguma filid caqli isuguma filid dhaqaale isuguma filid sinaba isuguma filid aadamuhu addoommada kale dunida naflaydii ee la jooguu la mid yahay way noolaadaan wayna dhintaan ajashooda bilow iyo dhammaan ee baa qora subxaanahu wa tacaala iyagana iyo idan tala lagama weydiiyo addoommada gudin kulluman fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan addoommadaasaad ka mid tahay waxaad qiimo dheeraada ku yeelan kartaa inaad aqoonsato addoonnimadaada inaad aqoonsato waxa lagu abuuray waxaa la ina barayaa aadamuhu waa daciif وخلق الإنسان ضعيفا آدمه سوى تبردرا وضعيفا إلهي أبو ري سبحانه وتعالى ضعفك أبو ومات كيسان كرتده وكمفر لأبود هذا إن الدنيدا لب كذا مسؤوليات كذا مشاكل كذا حل كذا إن أتكرق أبا بعدكته وأتكرق كوذا قدبته وأتكرق كوذا تلابسته أبود هذه إطال كذا مريد saa darteed waa inaad rumaysaa waa inaad ogaataa waa inay usuusha caqiidada iyo iimaanka ka mid noqotaa
inaad u baahan tahay gargaar iyo kaalmo, inaad u baahan tahay garab iyo caawimaad aad u baahan tahay. Cidda ugu muhiimsan eed uga baahan tahayna allihii ku abuurtay adduunyadana ku keenay waay. Saa darteed baa salaadan aan kaalmaysanaynay faatixadaan ku akrino ragcad walbo farad iyo sunnaa waxaynu ku akrinaa faatixada ilaahu adaan ku caabudaynaa adaana kaalmo iyo garab ku weydiisanaynaa. Waxaa loogu soo celcelinayaa inaad ogaato mar waliba khayr iyo sharba inaad kaalmo iyo garab u baahanta, xataa haddaad iimaan rumaynayso, haddaad salaatu karayso, haddaad dikri akhrinayso, haddaad duca ilaahay baryayso, ilaahay kaalmadiisi iyo garabkiisaad u baahanta. Salaadii aad ku jirtay baad iyaaka nacbudu leedahay, inaad khushucda kaalmo ilaahay baad u baahanta, inaad rukuucda iyo sujuudda awooda kaalmo ilaahay baad u baahanta, in lagu soo waafajiyo kaalmo ilaahay baad u baahanta, garab baad u baahanta, gargaar baad u baahanta, inay caqiide iyo mabda noqoto. Wuxuu nabigeenu ku tilmaamay sida kunuusta jannada adkaarta ah ee la aqriyo waxaa ka mid ah, iyo waxyaabaha ugu badan ee la aqriyo ugu fadliga badan waxaa ka mid ah inaad wax kasta oo ku jirta laa xawla walaa quwata ilaa billah, xeelad iyo awood aan alla igu kaalmaynin, allana igu deeqin ma heli karo ma yeelan karo. Halkaasi waa addoon isdhiibay, aqbalay ilaahay baa awoodda iskale, aqbalay ilaahay baa kaalmaha bixiya, aqbalay ilaahay inuu u baahan yahay inuu garab iyo gargaar iyo kaalmo weydiisto. Saa darteed mabda'a koowaad marka intaan la gaarinba waxaa la kaalmaysanayo sabir iyo salaad ayadani ay ka sheegtay, waxaad u baahan tahay inaad qirto inaad gargaar iyo kaalmo u baahanta. Kadib salaada kaalmayso, waxyaabaha la kaalmaysta dunidan ee garab weyn kuu noqon kara, ee kuu fududayn kara xilkaaga iyo xaaladaha iyo duruufaha ku haysta, salaadaas ilaahay loo tukadaa ka mid. Laakiin maaha salaada ay salaad ma tahay, maaha waan sii jeedsadayna, maaha shanta waqti baan ilaaliyeyna keliya, maaha salaadu waa muuqaal iyo macno iyo dhuux iyo ruux iyo naf ku jirta. Waa sida aadamaheennani muuqaal la arko iyo ruux iyo naf uu ku nool yahay oo ku dhaqaaqo ku jirta ay u yihiin, bay salaaduna muuqaal la arko taagni iyo rukuuc iyo sujuud iyo bishimo la aqriyo iyo cod soo baxo la dhaqdhaqaajiya, iyo ruux ku jirta salaada oo qalbi xaadira iyo khushuuc iyo ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsigiisii oo la xaadiro oo isogtahay meesha aad taagan tahay. qofkii salaadaba iska daaya isaga meesha uma taalo. Ilaahay subxaanahu watacaala laba arrimood bay in loo baahan yahay salaada la doonaya ay tahay, waxaa linoogu tilmaamay qur-aanka. Laba arrimoodna inaan ka ilaalino qur-aanka laynoogu tilmaamay intaynaan gelin jumcooyinka soo socdaay. qaabka ay kaalmo u tahay salaadu, haddii khayr laga shaqaynayo iyo haddii bale laga cararayo iyo haddii ummad la badbaadinayo iyo hadduu qofku tiisa la cararayo la fakanayaba, intaynan kitaabka iyo sunnadu wax badan iyo taariikh iyo haddaba ka sheeganaynaan ka hadlin, kow waxaa la ina yidhi salaadaasi waa salaada dadkeedu ay xifdiyaan. salaadu waqti bay leedahay, waana waajib, waajibnimadeedii inaad ilaaliso waqtigadana ilaalisa wey. waladiina hum calaa salaati salawaatihim yuxaafiduun, salaadahooda way ilaaliyaan. calaa salaatihim daa'imuun, way joogteeyaan. kuwa marna tukada marna ka taga maaha, kuwa salaada marna ilaaliya marna dayaca maaha. sidoo kale salaad sii jeed iyo muuqaal keliya maahane, waladiina hum fii salaatihim khaashicuuna, salaad qalbigu joogo, naftu xaadirta, mowqifka la taagan yahay la og yahay, rabbi loo khushuucayo, waxa la tukanaya lala socda. waay salaad maaha allahu akbar baa ugu dambeysay asalaamu calaykum tana lagu soo baraarugay maaha. salaad inta ilaahay la xasuustee dikrigiisa la xusayba ay yar tahay maaha. waa salaad siday ku bilaabatay qalbigii iyo niyadii xaadirka ahaa ku dhammaatay inta ugu badan wey. laqad aflaxa almu'minuun alladiina hum fii salaatihim khaashicuun, dadka salaada aan niyadda u haynin ee farad iyo waajib iska tuura culayskeedaan iska rido iyo waajibkeedaan iska tuura ay tahay,
niyadu ma hayo salaadu waa culays bay ku tahay agajiid buu ku tukanayaa intuu salaada ku jira qaar waa maqan yahay muran buu ku jiraa meel meheradu ka soo tagay buu ku maqan yahay sheeko iyo haasaawo ka dhexeeyeen buu ku maqan yahay telefoonkiibuu jaatin dhinac kaga jira ismooga wuxuu qoray iyo wixii loo soo qoray buu dib u akrinayaa salaaduu ku jiraa siyaasad iyo murankeed buu ku jiraa suuq iyo ganacsi buu taagan yahay laakiin muuqaalkiisu qibladu u sii jeedaa safkuu ku jiraa dadka waa la rukuucayaa waa la sujuudayaa taa maaha salaada laga hadlayo salaada aan qalbigu joogin iyo salaada aan niyadda loo haynin ee cagajiidka labadaba qur-aanka lagu sheegay munaafiqiinta marka laga hadlay ilaahay wuxuu yidhi walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala salaada ma soo tukadaan iyagoo cagajiida maahan iyagoo wahsanaya oo cajisan oo cagajiida buyo allaahu ku tukanayaa salaad cagajiid lagu tukadoon mooraal loo haynin oo niyad loo haynin oo qofku inuu tukanayo salaa soo gashay uusan ku faraxsanayn uu arkayo culays iyo dayn saarano mar un inuu iska sii jeesadoo kaga qalabqalabsiiya ay tahay waa salaadii munaafiqiinta salaadii ilaahay lagu kala kaalmaysanayay maaha salaadii mu'miniinta maaha walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala salaada hadday u istaagaan isagoo daalan oo qalbiga ka daalan oo wahsanaya oo cagajiidaya oo culayskeeda mar iska tuur leh oo ina daacad mararka qaarkoodna qaarkoodna ka ahayn yuu salaada imanaya aan isweydiinna aniga adigu kuwaa manah walow mararka qaarkoodna ha noqotee maalinkaad intaa isku aragto calaamad munaafiq baa kugu taal dhaqan munaafiq baad leedahay sidii munaafiq baad u dhaqmaysaa ead wax u maamulanaysaa ninkii shaydaanka ahaa waa ku qabsaday heerkii dhaqan munaafiqiin buu ku gaarsiiyey markaa sidaa isku aragto walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala ogow meel xun baad maraysaa taa maaha iska ilaali walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila alla wax yar mooyeen ma xus faatixadaasuu qalab ku dhammaynayaa diwaan nin baxsadoo carareh rukuucdi markuu sii rukuucayana subxaana allaahi mar inuu dhahaaba dhib ku ah waad shakin bar subxaana allahi ma tidi waad iska shakin sujuuddii sidoo kale ataxiyaadkii sidoo kale asalaamu calaykum asalaamu calaykum hal ragcada qof kale intuu tukanayay afar buu dhammeeyeyba wa salaadan cayriska ah ood moodo qofkani in qori lala daba taagan yahoo ka baxa laleeyahay dhaqso walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila hadaad isku aragtana calaamad munaafiq baa kaa muuqata salaadii la kaalmaysanayay maaha haddaad is aragta salaadii waadun taagan tahay inaad faatixa akhrida ma ogmoogid inaad taxyaasata waruma haysid inaad tasbiixsata waruma haysid ragcad la maraya maba garanaysid haddii jamaacaad la tukanaysay halka haddaad isku aragtana fa waylu lilmusalliin alladiina hum can salaatihim saahuun iska ilaali waa la cadaabi kuwa salaada muuqaal ahaan u tukanaya laakiin qalbi ahaan maqan oo aan joogin warbuumahayaba wuxuu tukaday wax la tukaday cansafo lilmusalliin aayaddu waxay sheegtay way tukanayaan waana la cadaabayaa maxaa loo cadaabayaa salaad bilaa nuxura wey salaad bilaa khushuuca wey salaad qalbi maqana wey meesha qolof baa taaganee qalbi ma joogo meesha muuqaal baa yaallee ruux ma laha meesha wuu sii jeedaaye waa maqana jooga wey wuu taagan yahay mase jooga ilaahay markii xoolaha la qalayo bixiyada uu ka hadlaayey wuxuu yidhi lan yanaala allaha luxuumuhaa walaa dimaauhaa walaakin yanaaluhu taqwaa minkum muuqaalkan dhiiggan daadanaya iyo hiribkaa la cunaya allah agtiisa ma tegayaan laakiin qalbigii khushuucsanaaye ilaahay dartii cabsidiibaa ilaagtii wax ka ah rukuuc iyo sujuud aan qalbi joogin oon khushuuc lahayni nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ruba musallin laysa lahu min salaatihi ila tacab badanaa ulida tukanaya oon dhib mooyeen waxa jiro loo qora jirin aayaddana fiiri fa waylu lilmusalliin alladiina hum can salaatihim saahuun tan ma ahata la kaalmaysanayo tan ma ahate gargaarka iyo garabka lagu raadinaya tan ma aha saa darteed salaad cagajiid lagu tukaday iyo midaan dikri ahay oo fiican lagu xusin
iyo mid qalbigu maqan yahood maqan ay jooga tahay inaad cuquubo mudatay uga badanta waxaad xasuusataa xaggee taaganta rabbigii dunidan abuuray aakhariyo adduuna lahaa cidduu rabana wuxuu raba ka sameynaya waad hortaaganta isagii baad garab iyo gargaar weydiisanaysaa laakiin waxaan macno lahayn buu qalbigaagu ku maqan yahay meesha aad joogto dunidan qaar baaba la laayaa madax hadduu meel u yar jeedsadiyo isagoo yar maqan haddii la arka meeshii madaxdii ka sarraysa ay joogaan qaar baa la ciqaaba adigii ilaahay inuu ku ciqaabo miyaadan ka baqayni adoo iska maqan oo la rukuucsan yahay haddaa iska soo toosto ilaahay waxaa dhici karta muuqaal dameer inuu wajahaa ka dhigo ayjcal allahu ra'sahu ra'sa ximaarin aw suuratan suurata ximaarin waa lagu ciqaabi karaa bal cadaab baa laguu sheegay salaadan aad maqana jooga hadda salaada istaciinuu bisabri wasalaa layna leeyahay waa salaad la xifdiyey waqtigeedii la ilaaliyey arkaanteedii la ilaaliyey khushuucdeedii la ilaaliyey waa salaad qofka taagani inuu rabbigii hor taagan yahay uu og yahay waa salaad uu og yahay markuu sujuudsan yahay ee wejigii xubnihiisa uu sharaf badnaa rabbi dartii dhulkaa iyo ciidda caguhu wasakhaysanay ay marayaan ee markaad wejiga saarta mararka qaarkood soo shiiraya aad wejiga u saarayso ee mar meel qodax iyo dhagax ku mudaya aad saarayso ee mar meel boor iyo wax sanka kaa gelaya adoo weliba xasaasiyad iyo samboor qaba aad saarayso allihii aad hortaagneedeed xasuusnayd dartii u saaraysay aada ugu dhowdahay waxaad baridana kaa ajiibay aad xasuusan tahay wey ka waran wejigiina haddaad u saarto qalbigiina maqan yahay cadaabna ku mudata ka waran fayru lilmusalliina ku gasho isma keeni karta hal salaad inaad marna noqoto fawayru lilmusalliin marna aad noqoto waa lagugu kaalmaynayaa ay noqoto labadaa ma wada geli karta salaadu midunbay mari saas darteed istaciinuu bisabri wasalaa salaada laga hadlaya la kaalmaysanayaay waa salaad waqtigeedii la ilaaliyey waa salaad arkaanteedii iyo waajibaadkeedii la ilaaliyey waa salaad khushuucdeedii iyo qalbigeediiiyo ruuxdeedii la ilaaliyey waa salaad ilaahay looga baqayo allah inaad hortaagan tahay aad ilaalisa wey salaadeennu sidaa ha noqoto salaadeennu sidaa ha noqoto si ducadeenna loogu ajiibo si gargaarkan rabbi ku weydiisanayna laynoogaga aqbalo si ay u noqoto innagoon mararka qaarkood kuba ducaysanin gargaarkaas inay iyadu garab iyo kaalmo inoogu noqoto ilaahi subxaana wa tacaala quluubteennana salaada allah ku soo dabaalo shaytaanka iyo wax waswaasinayana ilaahay naga xijaabo kuwii salaada si fiican ilaahay ka rabay u xifiyana allah inaga dhigo allahuma ina nas'aluka alhuda waltaqa walcafaafa walghina allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina اللهم آت نفوسنا تقواها اللهم زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب سميع الدعوات واقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.